maalintii soddonaad ee bisha juun waa maalintii u dambeysay. Waxaa aan salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaanna waxaan salaamayaa magaalada Berbera, dadweynaha reer Berbera oo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee laga sii daayo arrintan ku saabsan xaaladda coronavirus. Siday caadadu ahayd, waxaan jeclahay in aan maanta ummadda Soomaaliland la wadaago xaaladii 8-kii saacadood ee u dambeysay ee la xidhiidha cudurka iyo xaaladda guud ahaan ee la xidhiidha cudurka. Haddii aan ku bilaabo 8-kii saacadood ee u dambeeyay, 419 qof ayaa cudurka laga baaray oo meeshay baad loo sameeyay. 19 ka mid ah ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga helay isugeyn dhammaantood waxa weeye 792, halka laga shaybaaray 3,415. Taasi micnaheedu waxay tahay 3,415 waxa positive noqdo cudurkii lagu xaqiijiyay 792 ka mid ah. 8-kii saacadood ee u dambeeyay, 19 qof waa taanidii sheegay ayaa cudurka laga helay. Dadkaasi 11 ayaa ah reer Soomaaliland, 8 waa ajnabi. Da'doodu waxay u kala qaybsan yihiin 20 jir ilaa 29 jir waa 6 qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 8 qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa 2, 50 jir 49 jirna waa 1, 60 69 waa 1, 79 waa 1. Kuwaasi waa da'ihii dadka. Haddii aan ka hadlo guud ahaan, horta dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa COVID-19 inta lagu ogyahay 28 qof gabi ahaanba gebigeeduba. Waxa kale oo jirta meesha laga soo galo waddanka ee xuduudaha ah, waxaa 24 saacadood u dambeeyay iyada ka soo galay oo laga taskareeyo la eego xumadooda waxa weeye 1,406. Tirada guud ee la soo hadashay meeshan nambarkan 888-kii saacadood u dambeeyay waa 12,906 qof baa la soo hadlay. Karantiinka maanta inta ku jirta, sababtoo ah maalinba waa laga saaraa qaarna waa soo galaan, waxa weeye 719 qof. Waxaa kaloo jirta 8-kii saacadood u dambeeyay in 4 qof laga saaray meesha lagu daweeyay dadka ee loo yaqaano maarta qofkii laga helay xanuunka meesha lagu daweeyay ee gaarka ah. Guud ahaan dadkii laga saaray ee ka bogsaday cudurka goobaha noocaas ah waa 465 isugeyn. Xaaladii guud ee cudurku maanta aad intaasun bay